madaxa xiriirka dadweynaha ee ururka ONLF mudane Xasan Cabdullaahi oo idaacadda VOA Amharic u waramayay ayaa sheegay in ururkooda oo kaashanaya xisbiyada kale ee dalkani Ethiopia ay ka go'an tahay in ay qaadaan tilaabo walba oo ummadda Ethiopia dani ugu jirto wuxuuna yiri እኛ ድርጅቱ ከክልል ወደ ሀገር አቀፍ ደረጃ ፓርቲ ሆኗል እና ለሶማሌ ህዝብ ብቻ መታገል ሳይሆን ለሞላው ኢትዮጵያ ህዝብ በሁለት ነፃነት ለማምጣት ነው የምንታገለው እና ከምንጋራቸው ነጥቦች እና ከምንቀራራቸው ነጥቦች የምንጋራቸው ነጥቦች ስለሚበዙ አብረን ተባብረን ለህዝባችን ሊገጭ ለአማራ ሞሬ ለሶማሌ ለኦሮሞ ለሞላው ኢትዮጵያ ህዝብ annaguna heer deegaan waxaan uga gudubnay heer dal kaliya shacabka deegaanka Soomaalida ma ahee waxaan u halgamaynaa xurriyadda dhammaan shacab weynaha Ethiopia maadaama haddii aan amxaarada oromada iyo kuwa kaleba waxa ayna dheer yihiin iyo waxa aan uga horeynaba aan iska kaashano waxyaabo badan oo dhammaan shacab weynaha Ethiopia faa'iido u leh ayaan keeni karnaa guud ahaan shacabka Ethiopia hadday amxaara tahay hadday oromo tahay hadday Soomaali tahay iyo hadday ummadaha kale ee Ethiopia tahayba muddo dheer ayay nabadgelyo darro iyo cadaalad la'aan ba'an ku soo jireen marka si muwaadin walba oo Ethiopian ah uu cadaalad sinaan iyo xorriyad u helo annaga laftanadu waxaan ku khasbanahay in aan doorkayaga ka qaadano Ethiopia ዲሞክራሲና ኢትዮጵያ ጎን ተሰልፈን ብዙ የምንጋራቸው ነጥቦች ስላሉ ሶቱም ፕሮግራም ደግነትን ሁሉንም መካፈል አለብን እና ፓርቲያችን ከክልል ደረጃ ወደ ሀገር አቀፍ ደረጃ አሻግረናል inaan walaalaheena Ethiopia aan dib iyo dheefba la qaybsano ayaa naga go'an ururkana heer deegaan waxaan uga gudbinay heer qaran isku soo wada duubo madaxa xiriirka dadweynaha ururka ONLF mudane Xasan Cabdullaahi oo idaacadda VOA Amharic u waramayay ayaa tilmaamay in ay mustaqbalka dhow xafiisyo iyo laamo kala duwan ka furan doonaan deegaanada Addis Ababa Oromia Afar iyo deegaanka Amxaarada taasoo macnaheedu yahay in uu ururka ONLF ka haray ajendihiisii ahaa gooni ugoosadka ee 35 sano ee u dambeysay ajendaha koowaad ee ururka ahaa in ay si wada jira qoomiyadaha iyo shucuubta Ethiopia wax ula qaybsanayaan